بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا وحكسب سيهي أساسك خيرك، خيرك سيس بوليه سيدة قريهبة سيسك أوليهين خير كسيس كيس قفك وانو قرطاه شرك اللفتي سنة سيس ايا اوليه كسو برامايا اساس كل خير وحوهي قفو انو اقادوه الهي سبحانه وتعالى وحو دونو انو انو صعون ايو وحو الهي سبحانه وتعالى او دونو انو بصعون ايو وما لم يشع لم يكو وحانو دون انو مجريو كل كو صدا او قفو يقين صدو وحو اقان ايا حسناتك او سمين ايا انو الهي نمعوينك او الهي حقيس كسعود انو يهين انو اقادوه kolka shukri ayaa la qabilinayaa oo shukri baa laga rabaa ilaahay buu u talaruucaya subhanahu wa ta'ala ilaahayna xasanaadka iyo wanaaga kama jarayo koladu u furo ilaahay kama jarayo qof iyo iska jaray mooyaani xumaan haday timaadana inuu ogaado inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala ku hoojinayo ama ku ciqaabayo wanaagii uu sameeyay markuu daayay taacadii uu sameeyay markuu macaasi ku bedelay saadarteed ayaa loo kala xiraya isaga iyo khayraadkii kolka macaasida qofka khayrka ayay ka gaabisa sharkana waa u fasaxdaa oo yadi baaba shar ah laakiin waxay sii gelinaysaa dunuubo waaweyn iyo macaasi waaweyn ayaa sii gelinaysaa mar walbana waxa uu ka sii gaabinayaa daacaadkii wixii wanaagsanaa ficlul khayraat iyo tarku sayi'aad ayaa kolkaa imanaya kolkuu ilaahay qofka hanuuniyo marka kalena xumaan uu sameeyo iyo tarkul xasanaad baa ku dhacaya walciyaadu billaahi ciqaabtiisa ah khayr walba waxa la yidhi asalkiisa waxa uu asalihi waa tawfiiqda ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waafajinayo wax kastana waxa u sharah ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ka jeesta ayaa lagu hoojinayaa shar qofkii ama dariiq wanaagsan unbuu ku jiraa ama dariiq xun buu ku jiraa labadan dariiq mid walba sabab ayaa u leeyahay hadduu khayrkii ka jeesto ilaahay albaabkiisa u furay waxa uu gelayaa sharkii kamana soo noqonayo ciqaab iyo cadaaba intaasaa ugu filan tawfiiqda qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga xaggiisa ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajinaya ilaahay baa waafajinaya ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u furaya inuu rabbi u cibaadeyso subxaanahu wa tacaala waa talfooq min allah shukri inuu qaabiliya ayaa lagama maarmaan ah ducadii inuu badsado ducada waxa weeyaan waa aliftiqaar ila allah bay ku tusaysaa ilaahaynaad u baahan tahay ilaahay muraadadaadii inaad weydiisanayso ilaahaynaad u baahan tahay aakhiriyo adduunyaba ilaahay muraadadaada adduunyada iyo aakharadaba ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad weydiisanayso miftaaxa ducada qofka loo furaana ilaahay khayr oo dhan ayaa uu furay qofka ducada la seejiyaana isna waxa weeyaan khayr fara badan ayaa ka xidhan ducada dhuuxeegu waa adducaa mukhul cibaada adducaa qofka hadduu rabbi baryo albaabadii ilaah baa loo furayaa waxbaa la siinayaa ama markaa ha loo ajiibo amase ha loo dibdhigo ama aakharaba ha loogu dibdhigo ama dhibaatooyin fara badan oo kaleba ha lagaga xijaabo cumar bnu khadaab radi allahu tacaala canhu waxau lahaa waxaan anigu aan aboodaa uun inaan ducada sameeyo laakiin la axmilu hamal ijaaba ijaabada iyada xaggeega anugu waxba kuma hameeyey baa uyidhi ilaahay baa subxaanahu watacaala ijaabada iska leh adigu bari mar haddaa ducadiiba lagu waafajiyey ijaabadiina waa ay kuu taagan tahay laakiin ijaaba la'aanta waxaa ku tusaysaa ducadaba laguma waafajinayo marka hore inaad rabbiba barido ayaa lagu waafajinay qofka ducada loo furaa ilaahay maqaamul ijaaba iyo baabul ijaaba ayaa uu furay subxaanahu watacaala ilaahay subxaanahu watacaala qofka waxa uu siiyey qalbi qalbigaasoo loo baahan yahay inuu ilaaliyo qalbiga waxyaabaha laga ilaalinayaa waa qalbigu inuu engego inuu ilaahay ka fogaado naarta waxaa loo abuuray liidaabati alquluubi alqaasiya quluubta engegtay ee dikriga ilaahay diiday in lagu dhalaaliyo quluubta abcadu alquluubi min allaahi alqalbu alqaasi ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu fogaanshaha badanina waa qalbiga engegan ee dikrigiisa ka engegan quluubtu waxaa la yidhi sida dhulka u haraado ee marka roobka uu dii waayo isku bedelo ee nabaadka uga guuro ee dabeedna ay siigadu uga kacdo saasoo kale oo qalbigu noqonaya qalbiguna saasoo kale ayaa u noqonaya kolka qofku uu cibaadadii ilaahay qalbigiisa u furi waayo uu daacaysan waayo qalbigii calaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub dikriga ilaahay bay quluubta ku xasishaa ay ku barwaaqoobaysaa ay ku hagaagaysaa waxau noqonayaa dhul abaar ah oo siigadu ay ka kacayso oo wax alla wixii ka bixi jiray baa wada engegay sida uu jidhku ugu fasahaado ama cuntada oo la badsado waxa weeyaan qofka caafimaad darra ayaa imanaysa hadduu ku shaqayn waayo oo dhakhaatiirtu waa kuwa qofka uga diga inuu cuntada uu dhalaaliyo inuu la fadhiisto ayaa looga digayaa saasoo kale qofku waxaa la rabaa qalbigiisii marka uu dhee cuntadii uu cuno inuu dikri ilaahay ku dhalaaliyo subxaanahu wa tacaala cibaade ilaahay ku dhalaaliyo cuntadaasi waxay keenaysaa qofka qalbigiisii inuu engego
korku qalbigoogagana waxay ku kicinaysaa naftii iyo shaydaankiiba waxay ku kicinayaan macaasi. Macaasidaa markuu sii galana waa u sii engegaya. Ilaahay ma xasuusanayo? Waa u sii engegaya marba marka ka dambaysa. Qofka qalbigiisa waxaa ku jilcin karaa dhikriga Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa ku jilcin karaa caalamkan uu joogo intuu bal ka tago inuu caalamyada kale uu soo arko. Hadday naftu sideeto, hadduu dadooda caafimaad qaba uu ku jiro, bal dhakhaatiirta ha booqdo. Dhibaatooyinka ka taagan qofka jibaadaya, sakaraadka, xanuunsanaya, kaay naftii ka baxday, ka la wada dul joogo, wax walba lala ag joogay laakiin waxba loo qaban kari laayahay. Kacid alla cid isag taagtabala ee kelidii meel ku sakaraadaya cilmi weyn baa u soo baxay. Intaa hadduu qalbiga ku daweyn waayana waa inuu qabuuraha u geeya, uu ku cibro qaataa. Asxaabtii baa ku jirta, dadkii wanaagsanaa ayaa ku jira, waa meel buuxda. Inuu sidaa ku dambeynayo waa inuu ogaadaa qalbiga inuu soo dabalo ayaa laga maarmaan ah. Kolkaa quluubtu waxaa la yidhi waa weelka Ilaahay dhulkiisa ah, oo qalbiga waxaa la rabaa in lagu buuxiyo cibaadada Ilaahay sida loogu buuxinayo bustaanada khudrawaadka iyo loogu buuxinayo ashjaarta geedgaabka iyo geedaha waaweyn. Intaba loogu buuxinayo iyo cibaadada faraha badanina ayuu noqonaysaa sidaas oo kale. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu qalbigeena u jilciyo, quluubteena u ka dhigo subxaana wa tacaala kuwa caafimaad qaba oo Ilaahay ku xidhan, oo naga ilaaliyo inay ku tasarufaan quluubteena shayaadiinta iyo nafaheennuba inay ku tasarufaan. ilaahayna subxaana wa tacaala khayr walba una waafajiyo aakhiriya adduunyaba. Ilaahay nabadbaadiyo. Wabillaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.